agaasimayaasha gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir bahda waxbarashada dhammaan maaragtay intii kale oo ka soo qaybgashay waxaan ugu mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkiina waxaan halkan maanta isugu nimid inaan shaacino natiijooyinkii imtixaanka fasalka 8aad ee gobolka Banaadir oo aan rabno in aan u soo bandhigno ardadii ku guuleysatay iyo qaabka uu dhacay iyo sidii uu noqday imtixaanku waxaan kaloo halkan rabnaa inaan ka soo jeedino qaabkii loo qabtay oo halkan aan presentation ku sameyn doono qaabkii loo qabtay imtixaanaadka sidii maaragtay u dhacay hanaanka u dhacay iyo maaragtay habsamidii iyo qabsoomid u dhacay imtixaanaadka waxaa halkan aan rabaa inaan maaragtay aan u sheego martida sharafta leh oo ka soo qayb gashay in agaasinka uu dardargeliyey isbedelo badan uu sameeyey imtixaanka qaadisiisa dhinac walba markii loo fiiriyo waqtiyadii hore oo aan qaadi jirnay oo aan isbedelo ku sameynay qaab farsameedka loo qaadi jiray oo ahaa in aan dejintay iyo qaabka loo sameynay imtixaanka aan bedelnay oo aan ku darnay qaabab cusub inaan isticmaalnay formula cusub oo la dhaho Bloom taxonomy oo aan sameynay formulankii hore oo loo qaadi jiray habka loo qaadi jiray inaan wax ka bedelnay si aan u tayeeno imtixaan qaadista uguna qaadno waxbarashada gobolka Banaadir waxaan halkan rabaa inaan ka codsado dhammaan gudoomiyaasha iyo maamulka gobolka Banaadir in aan isu diyaarino isbedelka aan rabno inaan ku sameyno agaasin ahaan inaan rabno inaan isbedel ku sameyno xagga waxbarashada gobolka Banaadir aan rabno inaan tayeenta aan rabno inaan tayeeno ay noqonayso mid u baahan isfalgal dhinac walba ah oo aan ka rabno in gobolka Banaadir bahda waxbarashada iyo dhammaan inta qosayso waxbarashada waa ku mahadsantihiin waxaan u maleynayaa inta kale oo soo hartay waxaan rabnaa in agaasimaha imtixaanaadka uu noo sharxi doono qaabka uu dhacay presentationadu noo qaban doono marka inta kale waxaan siin doonaa